ku soo bir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar hadii aad ku cusub tahay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nick Fitch waxa uu 1982 ku dhashay Melbourne oo ka tirsan dalka Australia. Wuxuuna ku dhashay xanuun dadka bini'aadinka marmar dhif ah lagu arko, kaasi oo ah inuu dhashay isagoo ay ka maqan yihiin afartiisii adin, labadiisii lugood iyo labadiisii gacmood. Markii uu yaraa Nick Fitch, curyaannimadu waxa ay ku sababtay inuu wajaho caqabado badan oo kaga yimid dadkii uu la noolaa. Markii uu dalbaday inuu ku biiro iskuul, ma aysan u suuragelin sababo la xiriira sharciyadu u yeelay waddankiisa. Muddo kadib, markii loo ogolaaday inuu ku biiro iskuulka, wuxuu cadaadis kala kulmay ardaydii ay wax wada baranayeen, taasi oo ku sababtay inuu murugo aad u badan dareemo. Markii uu 15 noqdayna, wuxuu isku dayay tiro 2 jeer iyo in ka badan inuu isdilo. Markii uu u adkeysan waayey noloshii uu ku sugnaa, Nick Fitch hamigiisu wuxuu ahaa inuu ku noolaado nolol guul leh, isla markaana uu yeesho awood uu kaga gudbo dhammaan ayaan darooyinkii haleelay si uu guul u gaaro. Inkastoo aanu lahayn wax adimo ah, haddana kama uusan fikiri jirin waxa uusan heesan, balse sidaasi ka soo horjeedo ka mid ah cagihiisi aadka u dhumucda yar oo lahayd 2 farood ayaa ku hogaamisay nolol barwaaqo ah. Wuxuuna bartay sida loo isticmaalo kombiyuutarka, wuxuuna halkii minute qori karaa 4 xaraf. Sidoo kale wuxuu awood u yeeshay inuu tuuro kubadda tenniska, inuu qabeesto, sidoo kale inuu cabo galaas biyo ah uuna qabsado, inuu shanleysto timihiisa, inuu cadaysto ilkihiisa, inuu taleefankana ku hadlo isla markaana uu garka xirto. Dhanka waxbarashadana, wuxuu 2 bachelor degree ka soo diyaariyey xisaabaadka iyo dhaqaalaha. Sidoo kale, Nick Fitch wuxuu ku guuleystay in uu noqdo qof dadka dhiirigeliya. Wuxuu u socdaalay dhammaan daafaha dunida isagoo la hadlay in ka badan 3 milyan oo qof oo ku kala nool in ka badan 44 waddan, isagoo baray dadka sida loo rumeeyo riyooyinka. Wuxuu inta badanna soo qaataa su'aalahan: You may have arms and legs, but unless you know 3 things. Number 1, who are you and what your value is? Number 2, what is your purpose here in life? And number 3, what is your destiny when you're done here? If you don't know the answers of any of those 3 questions, you're more... Markii dambana, wuxuu aas-aasay urur loo yaqaano Life Without Limbs iyo shirkad la yiraahdo Attitude is Altitude. Sanadkii 2015 waxaa loo magacaabay abaalmarinta sanadka ee dhalinta Australia. Wuxuu guursadayna 2002.